السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الدعوة يا إلى الهانتين بهالكن وإليستي في حرم صدح المجالات التكتية هي برنامج كان حسها بالنية تضب الله مضالع علي حسن عول أو كم ذا هالوذان كحفيز كأور القرآن اللي في الدقمة ذا قلادي كتر سن حرم قبل قدالة المضالع سؤاله وإليستي في وحسنا سؤالك ودينيو بالكون ووضن كتكتنا رحان حاجة ده توح برشدة عافماتك بيها بيرها لين كيس جرسين تيجي ضمان إذا جيت برشدة نوعية ذكر دون إذا مدة قال عندي كتيرة يو أنا قام نرول تك دمدة قال عندي برشدة ده وهرين بل نا وربحني رقم الناس ما إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام تسلم كادنكو سلام يا إيريس تي في وندو هاي أنا أتبع نجيكم بقادنا يا عريركا يو بروبا مش قاعدين سوين سين هو وربحين تعاد بنا نجيكم هالعلية وربحين دعاي نوتا وبتدي حفيز كعب تدي عم تروح كرامي قاعد بلادنا نقوم هالعلية يا تدمر قال لا تيجي على بعض على مرت الجواب كذا ده مرت الجواب كراتي قبل قاعد بلارم وبقول كذا لا تضرب قلب كل متر بالكاري وريكس كيس شعبونا عطنا الوقت قاعد فرضان تقول قاعد فرضان تايسير وكل بس حلو والبحيل يا كاسة دمية بعيد هذول قاعد فرضان تايسير حاجة بيها حاجة برك عياش وكل عبارة بدل بعقوب افتيار احذارا يشتبنو الأبي اللي كان مدرنا سايب برك عيال فربنا بعد كتير تقول كروسي ولا يتمنى كده هي ده برك أبي هو مكتوب هذا وهو سياب عليه بعدين فمن حاجة هو مكتوب لقى سوقاته ورسك رسين توقع ميرا إذا كبت تيرين بعد كده عطانا يدنا سوقاته ديجان كتير بكملة كونفرت وكره تقولين كأ tuulooyin baxa ayaguna waqooyiga ku jira oo ay ka mid yihiin xargagooye sarhaye nabile santara fara badan oo hoos yimaada degmada galaadi urumadag iyo maarigme duuban dhammaan santara degmada hoos yimaada gaxan dhaale ilaa eriyadaasoo dhan magaramasaa koonfurteeda iyo waqooyigeeda qaybo ka mid aha isgaarsiintaayada maba leba oo kama jirta mid tootiri oo wax isgaarsiino ma gaarin xagga wadooyinka kale ayadana aad bay ugu hooseysaayo hadda dadka سفر كهذا ورليرا وكلا وادك بوجرتها مسافة مكرمة سايدن إنن مسافة دم بوجرتها ودوين كود حياة وكلا بوشدة حلس أدرك بكويس هذا ما يرد حيس ورليرا وكلا عاجا ورليرا جديد كيرجع كوسو سفران إن يسهلن باب الغي يا باوضاء مران وعاجو كلفته إن يسكجب تشوجان عما إهلان جديد كدولد أو مرمر مركع سداوي حالك waxa kalifay xisbiga muddo badan buu deegaanka ka soo jiray waxa kalifay markaan aragnay aragtida xisbiga ama qaabka magaranaysa ayaa xaaladda ka jirta hadda oo dadka ama bulshada ay ku sugan tahay inaan magaranaysa ay meel kale oo ka fiican dadka aanu ku hagno jaha kale oo siyaasadeed oo jahada ay awl hore ku jireen jaha ka bedelan xisbiga muddo badan maadaaba jiray dib u dhacaad badan buu ku keenay oo baahiyadkaas aan ka warbixinay deegaankaas gobolka doolo kale deegaanka oo dhan dhamaan magaranaysa ay tacadiyo hadda markaan su'aalo ku soo qaatay dhibaatooyinka sidii umbay uga sii socdaan hadda degmooyinka Bareg oo kale gobolka doolo degmada Galaadi degmada Boox sida Galxamro oo kale wardheer hareeraheeda dhibaatooyinkii nabadgelyo darro amni xumo dawladdi magaranaysa wax ama ay ka qabatay ama xisbigu uu ka qabtay jiray maadaama soo jiray sida awgeed inaan magaranaysa xisbiyada kale oo isbeddelka deegaanka ka jira aanu bulshadii u horseedno oo aanu magaranaysa ka hawlgalo ka siyaasad ahaan ka dhaqaale ahaan ka horumar ahaan ka umad ahaan aanu magaranaysa ayaha naga iyo noloshanada anagu ka tashanno ayaan siiba aniga ahaan go'aansaday oo saas ay u kulaftay waa tahay waxa tahay shakhsi ka mid ahaa hoggaamintii deegaanka soo martay weliba dhalinyaro ah oo u dhashay gobolkaas saameyn ballaaran ku dhexlay bulshada dhexdeeda hadday tahay ardada jaamacadaha iyo shakhsiyaadka shaqaalaha dowladda ee ka midka ah xafiisyada dowladda ka shaqeeya iyo bulshada kale iska caadiya waxa ku dhexlaaday saameyn go'aankan markaad qaatay adiga ma cid baa kugu helisay oo dhalinyaro kale kula qaatay fikirka noocan mise keliya shakhsiyadaada ku koobantahay
أنا أحب أن أقول لك أن سؤال أيضاً أحب في عن لك أن أنا أحب أن أقول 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 لك أن أنا halka jabaadu ku leedahay baa jira oo ku sugan haddana magaramaysay toddobaadyada soo socda halka nagu yimaadaan oo ay waraysi iyo baraarujina intaba deegaanka iyo dadka ku sameeyaan baa jira jigjigo kale sidoo kale ayadana magaramaysay bulsho dhan baa ku sugan galaadi oo kale sidoo kale degmooyinka hadda galaadi degmooyinka ugu dambeeyay bay ayadana noqonaysay sida boqo kale gal xamro kale xarumiga xafiiska ku yeelan galaadin inaan xarumiga xafiiska ka furno ayaan rajaynaynaa toddobaadyada soo socda hadii Alla idmo waatay aan adeer ma xasan tahay mudane su'aash kale insha Allah inaan ku diino noo barnaamij aan dhexda wali kaga jiray waxay tahay aan xafiiska ururka ONF ku yaala gobolka Doolo degmooyinka kala duwan iyo tuulooyinka kala duwan aan waxay bixiyeen san ognahay adeegga shacabka ayay si toos ah u bixiyaan walaa xafiisyada qaarkood ay aad mashquul badan yihiin yani shaqada ka socota aan marka degmada Galaadi magu ka jira xafiiska ururka ONLF oo ka dhisan oo ka taagan casii calanka inuu ka taagan yahay adeeg bixinna meel ka socotaa oo bulshada shacabka meel looga adeega may wali kama bilaaban laakiin waa tan hadda kuu sheegay inaan toddobaadyada soo socda ka furno oo ka abaabulo abaabulka aan sameyno aan baan rabnaa hadii aan la imo markii hore cid barnaamijkaas isku taxallujisay baan jirin laakiin hadda aan u soo jeensanay annagana waddanka nagala dadka nagina ah inaan magaranaysay abaabulo si toos ah magaranaysay bulshada nadi aan ugu adeegno adeegyadan iyo xarumaha xafiisadan aan ka furnaan hadda magaranaysay bulshada ay diyaar u tahay waa tahay ururka ONLF waxyaalaha aad ku taageertay adigu shaqsiyan ku taageertay maxaa ka mid ah dhihi kartaa tilmaan laba iyo ma laysin kartaa saddex waxaa ka mid ah ururka waxaan ku taageeray waxaa ka mid ah tusaale ahaan haddaan soo qaato ururku waa urur muddo badan magaranaysay xorriyadda soomaalida usoo halgamayay oo muddo badan usoo dhibaataysnaa intaana magaranaysay usoo dulqaadanayay marka kow aragtida ayagu ay ka duulayeen soomaali ahaan kow soomaalida oo aan la kala qoqobin oo magaranaysay aan magacyo loo kala bixin hadda ururadii deegaanka ama dalka kasoo tirin jiray sida TPLF oo kale ama IBRDF qeybo ka mid ah TPLF kasoo jeeday waxyaalaha ay sameyn jireen ama magaranaysay ay soo sameeyeen inay da soomaalida kala qoqobaan kala reebreebaan ay magaranaysay xuduudiya aan jirin u kala sameeyaan ayaa jiri jirtay marka ONLF waxyaalaha noocaas oo dhan mabaadideeda kuma jiraan oo soomaali ayada soomaalida u tahay taas waa taa ta kale khayraadka dalkan deegaanka naga ka jira ayadana magaranaysay ONLF halka ay ka taagan tahay fadlanka aan ka qabto gobolka ee kale oo taagan tahay ee dadka khayraadka deegaanka ka jira ummadda u dhalatay dalka inay ka faa'iideysato deegaanka ku yaala ummadda inay u tashataa heshiisa ayada kale aad bay magaranaysay diyaar ugu yihiin hadda magaranaysay bulshadu qaybaheeda kala duwan ama sentarada ama degmooyinka degmada Galaadi ama degmooyinka Bareg oo kale ama gobolka aad bay uga hawlgaleen laakiin degmada Galaadi bay hadda ka hawlgeliyeen ayadana si toos ah magaranaysay toddobaadyada soo socda inaanu hawlgallo uga samayno oo webtiga tago oo magaranaysay laga hawlgalo oo mas-uuliyiintu ay tagaan oo lagu soo dhaweeyo oo bulshaduna ay diyaar u tahay ayaan rajaynaynaa toddobaadyada soo socda waa tahay sidaan xogta ku hayno gobolka Doolo uu ka kooban yahay toddoba degmo degmooyin ka shisheeya oo xuduudka dhanka soomaaliya ka xiga Galaadi ayaa waxaa ka yimaaday odayaal tiro badan iyo bulshadii aagga ku noolaa degmada xafiiska maamulka gobolka Doolo ee jamhuuriyadda wadaniga qaran ee wadaniga ayaga oo xafiiska la soo qeyray qaatay calaamantii soo furay xafiisyo noocaas ah laakiin marka loo eego degmooyinka kale waxay Galaadi noqotay degmadii ugu dambeysay mabda'an ururka kusoo biirta ama qaata marka gaabka intaa la eeg xaggee buu ka yimaaday hadda uu ka yimid mise xagga bulshada okay taasina waa su'aal iyadana mudan in la xiso laba qodob baan u kala qaadana mid bulshada ayaa yeelanaysa midna magaranaysay ururka ayaa yeelanaya ta bulshada haddaan ku horeeyo bulshada magaranaysay kolley fakerro baa magaranaysay ama xisbiyadii hore ama magaranaysay nidaamyadii soo jirjiray wixii dadka dhegta laga shoo jiray ummaddan hadda ka jirta deegaanka markaan soo ahaan ku soo qaato weligood
وحرة ما يصدورن أما مقرن ساي فكر كوري ولقد لما ودين مركا ولقد ما عبرون بيكوتشين عبرون تطيب كم ذا بقى مقرن ساي ولي كسي حرصناي بقى لديه كرام وبش هذا كسر ساي تد كي أما دموين كي كأيه كوكر بيالله ولا له هذا ها عمل رمت كان الصدوق كله حرمي هو قاتل مركا دك ماذا قال عدنا إن شاء الله يدنا واحد بقى مش ذين هنا يستوصى هذا يسود ويه هو قاتل بقى يدنا مقرن ساي شفته مرك جاب حقه إذا كي من يجاب حقه أروك كي من لبلا بمقرن سايوي تريال أو أنا مقرن ساي سي في الشال أنا مقرن ساي لسوق فرفرون لسوق احترين وحالة هذا تريال مع قبضة شفت أنا فرفرون نوع قصوى تاي بشو نوع يسفرون أروكنا مقرن ساي اللي قاعد سوسة ستة وصايد أنا سوق فرق اللي هو السيري تجمعين خلا بريدة يعني ده هيدون كتب بيسو إن شاء الله هذا الواحد جاي نأروك ستة وصايد مقرن ساي وقاحه وكله مرك سداوي وهم وات هولا إن شاء الله هنا كودي شال وآه إن وحتى هينين دنيرة نقول يهنا دت في هذا تقنو عن كبح عبشة لحية ده إن ما المهم نصور سعود ويتنا سحبين كسر شيء الميديا حك سعودي شكوين عاد وفرق طبعا ما المتقنا حماسة ضوضة المركة عضو شخصيا ما دام قف بدلي كرار عط هاي أورك أون يفنا هالوذين كهذا كمت كه شقل هاي عط كمت هاي حتى عشان هنا تكقى وتو دقمون كهس أنصوت ما نهض aan waa sax aan degmooyinkaas inaan magaran saahay sinaantooda iyo cadaaladooda aan ko magaran saahay dibadda u aasno inaan magaran saahay dad fikirkooda xor u ah oo saliim aqli saliima oo ka shaqeeyo fikirkooda la weydiyo inay noqdaan ayadana oo waagi hore ama nidaamyada jiray fikirkooda lama weydiin jirin dad la tashado oo fikirkooda la weydiyo inay ka hirgalaan horumarkooda kala iyo kaabayaashooda inaan magaran saahay si toos ah loo dhiso hadii Allah idmo aan mustaqbalka dhow ee soo socda aan fikirkooda nooc kasta uu yahay haduu ku diinayay ku waxbarasho ku maadi haduu yahay inta ma garanaysaa in la dhiso aan nidaamyadaas oo dhan ma garanaysaa in laga hirgeliyo ayaan rajaynayna hadii aan la dhigo oo aan ma garanaysaa dadaal ku sameyno aan xisbiyadana sida ay ma garanaysaa ay uga mid noqon lahaayeen oo ay saameynta dalka wax uga yeelan lahaayeen oo ay ugu soo biiri lahaayeen nooc kasta ama xaalad kasta oo jirta ama khayraadka dalkooda ama deegaankooda ka jira ayadana sida ay oga faa'iideysan lahaayeen oo ay wax uga garfeyn lahaayeen goobaha wax looga garfeynayo oo ay uga mid noqon lahaayeen ayaan magaranaysaa rajaynayna hadii aan la idin mustaqbalka dhow waye madana Cali aan barnaamijkeena su'aasha ugu dambeysa aan jeclahay inaan weydiiyo waxay tahay aan waxa tahaysan hore u soo sheegnayba ninka dhalinyarada ee dadka aad u yaqaanay khaasatan gobolka Doolo iyo degmooyinkiisa iyo meelo kale oo badan oo ka mid ah gobolka aan waxdad badan ba fikirkaaga u baahan yani inay maqlaan erayga aan hadalkaaga iyo waanadaada iyo wixii la mid ah ee message aad xambaarsan tahay maanta adoo ka faa'iideysanaya waqtiga iyo matqana barnaamijkan message aad xambaarsan tahay jacaylka dhalinyarada da'yarta ee kula midka iyo kuwa kale ee dacalada caalamka jooga inay u gudbiso maxay tahay aan waxa weeye message kaasi bulshadanada iyo dadweynaha naga waxaan u gudbinaynaa deegaanka gobolka degmooyinkii aanu ka soo jeednay iyo bulshadii magaranaysay aan ka soo jeednay aan matalaynay inay magaranaysay ayagu aayahooda ka tashadaan oo wax magaranaysay jujuba ay saqaadan wax qalab ay saqaadan ayagu aayahooda iyo fakarkooda ay ka tashadaan oo si toos ah ururka iyo xafiisyadiisa iyo jabhada ay uga mid noqdaan oo ay dalka iyo deegaanka taladiisa ugu soo biiraan deegaanka haday tahay misaan kuma ilaahay gobolada haday tahay sidaas oo kale degmooyinka aad bay magaranaysay u hooseeyeen baaldi kara xisbiga hore aan ka soo shaqeyn jiray marka waxaan rajaynayaa xisbiga inuu soo dhaweeyo soo dhaweeyo farbadan buu hayaa hambalyo farbadan buu tirayaa inay magaranaysay meel kasta oo xisbiga ka mid ah ay ka mid noqon karaan ayaa magaranaysay loo sheegayaa anaguna waan u sheegaynaa marka inay magaranaysay aqoonyahanada ganacsatada odayaashu ay magaranaysay soo dhaweeyaan oo waxa lagu hayo iyo dhibka lagu hayo iyo nabadgelyada rada ay magaranaysay wixii ay kaga gudbinayaan iyagu ay ka tashadaan oo magaranaysay xisbigan dhiigmiiratada ku noqday aysan magaranaysay iska sii dul fadhiyin oo maalin walba magaranaysay aan sacab horn loo timin ama hadda mawjad horro loogu tuurin ay si toos ah ugu soo biiraan xisbiga wadaniga xornta ogaadeenaya ee jamhuuriyadda oo arif ay magaranaysay ugu soo biiraan oo magaranaysay aragtida saliimka intay ka qaataan waa xisb walaalahooda waa dad Soomaali ah ay ku soo biiraan waa albaabku waa u furan yahay aqoonyahanada ganacsatada intaba magaranaysay qaab ka noocaas ayaan baaq ugu diraya hadii Allah idmo waana dad aad u wanaagsan boqolkiiba boqol aan rajaynayo inay magaranaysay miisaan adag ama mug weyn ay wax walba ku yeelan doonaan siyaasadda deegaanka iyo dalka iyo deegaankaba
إنه كوي يلان دارانا يا أيوة ذكاء تشدان نعيا رجينا يا هدي على إنه مستقبل خصوصا وي انت هاد بلاد بلا هيد اما السنه بلا هيد جد... يعني هجان كنا متقليه دقمنا كلاتي مدلح بلاد ام بان هابان في الايات وات هاي اد بعد ما حصلت هاي ادا ريال كاس هو ها مدن علي حسن عول او كم ده هول ودين كان دقمدا كلاتي غوبلكا دولو ee xafiiska ururka onlife oo wareys kula yeelay in studiyaha iyaga magaalada Jigjiga ee Ilaysh TV barnaamijka waxa ay la socodsiinayaan anigoo Ashafi Duulena Daahir dhanka kamerada waxa ay iga caawiyay saaxiibkay Cabdiqaadir Caalanle ee intan barnaamijka barnaamij la mid ah ku kulmi doono waa aniga iyo bahda Ilaysh TV oo in kaga tagaysa sidaas iyo nabad galiyo aad ayaad u mahadsantahay aad iyo aad baad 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 u mahadsantahay